marka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Madobe uu ku dhawaaqay warniga jab ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkaasi ayaa ah in madaxweynaha maamulka Jubaland uu ku dhawaaqay meel fagaaran uu ka sheegay inuu ka guuleystay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay siyaasadda maamulka Jubaland uu wax ku hago, isla markaana dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto oo barqaacad kaga guuleystay sidoo hadalka u dhigay. Axmed Madobe ayaa waxa uu tilmaamay in muddada u harsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halka sana uu ugu dhammayn doono, isla markaana asagoo madaxweynaha Jubaland uu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha bedelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Axmed Maxamed Islaam ayaa hadalkan waxa uu sheegay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubaland iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulkaasi oo ay isku dhow yihiin. Axmed Madobe ayaa waxa uu tilmaamay inuu ka xun yahay in la curyaamiyo shaqada maamulka Jubaland, taasna uu ku tilmaamay duulaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo qaaday. Axmed Maxamed Islaam Madobe, madaxweynaha maamulka Jubaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka iyo siyaasiyiinta Jubaland aysan isku dhiibi doonin nidaamka federaalka ee Soomaaliya, oo hadda uu sheegay in dad gaar ah ay ku shaqaysanayaan. Madaxweynaha Jubaland ayaa yiri waa ku kalsoonahay siyaasadda Jubaland aan ku hoggaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, nagama adkaan doono sida uu wax ku wado. Waxa uu doonayaa in uu curyaamiyo shaqada maamulka Jubaland, balse ka yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa in muddada halka sana ah uu dagaalku sii socon doono, oo aan rajaynayo inaan ka guuleysan doono. Waxaan filayaa anigoo madaxweynaha inaan ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda ee bedelaya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu yiri Axmed Maxamed Islaam Madobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal cad waxay ku qaaday maamul goboleedka Jubaland, iyadoo doonaysa inay meesha ka saarto madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madobe. Dhinaca kalena, ciidamada waddanka Itoobiya ayaa la sheegaya inay ku biireen dagaalka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaam Madobe ee ka socday gobolka Gedo. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ay howlgalo ka bilaabeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalkaas ayaa waxa uu daba joogay ka gadaal markii la sheegay in gudoomiye ku-xigeen uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubaland oo tagay magaalada Baardheere in la amray in lasoo xiro. Saraakiil Itoobiyaana iyo ciidamo hubaysan oo ka tirsan Itoobiya ayaa la sheegay in howlgalka ay qayb ka yihiin. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu soo xiro oo dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in inta badan gobolka Gedo ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana laga adkaaday maamulka Jubaland oo siyaasad ahaan looga adkaaday. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in xilka uu ka qaaday Axmed Madobe, kuwaas oo dhammaantood hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in Axmed Madobe ay kala wareegto gobolka Gedo guud ahaantiis, waxaana hadda Axmed Madobe maamulkiisa uu ka taliyaa oo keliya gobolka Jubada Hoose qayb ka mid ah. Axmed Maxamed Islaam Madobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan ku soo qaaday ayaa sidoo kale waxa uu taageero ka haystaa dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay in Axmed Maxamed Islaam Madobe ay ku garab taagan tahay dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hayeeshe qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale deganada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in ciidamada dowladda Itoobiya ay ku biiraan dagaalka siyaasadeysan ee ka dhanka ah maamulka Jubaland. Waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya hadda ay yihiin cududda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa horey waxa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaalkii iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday deganada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay Sheekh Muhtar Ruub Cali Amu Mansuur. Hayeeshe dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan in ciidamada waddanka Itoobiya ay qayb ka noqdeen siyaasadda isdiidan iyo sidoo kale awood maroqsiga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay kula dhaqaaqayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaa ka taagan xaalad cakiran deganada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidamadii Axmed Madobe ayaa dhammaantood ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna noqdeen ciidamo la qarameeyey. Inkastoo weli isu ka hadlin Axmed Madobe tallaabadaasi iyo duulaanka looga adkaaday,
gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo ah gobol istaraatiiji ah ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid ka baxay gacanta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Madana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa la soo wareynayaa inay isku khilaafeen doorashada soo socota. Arrintan ayaa soo shaac baxday ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada ay isku xulufada yihiin iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumaddaasi Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ay ka soo muuqdeen shirka sagaalaad ee qorshaha horumarinta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shirkan wuxuu ka furay magaalada Muqdisho inkastoo uusan ka qayb gelin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre iyo wasiirada taageersan Xasan Cali Qeyre. Qaar ka mid ah saraakiisha ku dhowdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha ay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Cali Qeyre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu taageersan yahay nidaamka qorshaha doorashada ay soo bandhigeen xildhibaanada golaha shacabka halka madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada intaba ay ka soo horjeedeen nidaamkaasi oo ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod loo ekeysiiyey. Inkastoo khilaafkan uu sabanaanka imaanaya haddana guuxiisa waxaa laga dareemayaa xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo wada shaqeynayay muddo dhan 3 sano ayaan waxaan jirin wax khilaafa oo banaanka yimid oo warbaahintu ay heshay marka laga reebo kala arinta duwanaan mararka qaar soo kala dhexgala oo xal laga gaaro. Khilaafkan ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid banaanka yimid maadaama arrimaha laga hadlayay ay yihiin arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay doorashada dalka ka dhaci doonta sanadka 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada taageersan iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa la sheegay in ay isku mowqif yihiin halka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre iyo inta badan xukuumaddana ay istaageersan yihiin. Caadiyan waxaa dhacda marka la gaaro xilliga ololaha doorashada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhigantahay 1 sano inay isqabtaan Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku wada jira xukuumadda, balse madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre waxay uga dugan tahay xukuumaddii hore ee dalka soo maray. Ma jirin wax khilaafa oo soo kala dhexgalay muddadii ay wada shaqeynayeen, inkastoo haddii khilaaf jirana ay si hoose u xallin jireen. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay ka digeen in la curyaamiyo shaqada baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qaabka hadda ay wax ku socdaan ay tahay mid lagu curyaaminayo shaqada baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay wakiilka dadka shacabka, aan loona baahan yahay inuu fadhiga uu ka kaco oo aan lagu shaqaysan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in si la mid a sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka u kala diray uu hadda qarka u saaran yahay in la kala diro. Xildhibaanada ayaa ku canaantay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya in shaqadaasi uu gabay. Gudoonka ayay ku sheegeen mid jeebka ugu jira madaxtooyada Soomaaliya sida hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin in la curyaamiyo shaqada baarlamaanka oo baarlamaanka laga dhigo mid howlgab ah. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriiq Rafaan ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanadii ay soo bandhigeen baarlamaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadii ay soo bandhigeen Ahlusunna ay ahaayeen taladii Ahlusunna Waljamaaca loo qoondeeyey, balse Ahlusunna Waljamaaca ay hareer martay qaabkii lagu soo xuli lahaa xildhibaanada ee nidaamka 4.5-ka. Ahlusunna Waljamaaca ayaa u muuqata inay ka baxday heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada hadda ay soo bandhigeen Ahlusunna ay dib u dhigi karaan doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, maadaama uu tilmaamay in beelaha qaar ay ka buuxaan xildhibaanadooda halka beelaha kale ay ka maqan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca ayaa 20 xildhibaan oo ay soo bandhigtay, waxaa inta badan ku jira xildhibaano ay isku dhow yihiin gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Maalim Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kula heshiisay in 20 xildhibaan ee la siinayo oo ka imaanaya 89 xildhibaan ee ka tirsan Galmudug in loo madax banneeyo, balse markii loo madax banneeyay hadda waxaa ka soo yaray qeylo ku aadan in Ahlusunna Waljamaaca ay dad gaara ay xildhibaan ka dhigatay oo ay ku xadgudubtay nidaamka u yaalla dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhinaca soo xulitaanka baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Mareykanka ayaa saraakiilsa sare waxay sheegtay inay u direyso dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay inay ku xoogaysteen kooxda Daesh. Afhayeen u hadlay Pentagon-ka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in saraakiilsa sare oo u badan sirdoon ay u dirayaan gudaha waddanka Ciraaq. Sababta ayuu ku sheegay afhayeenkaas in kooxda Daesh oo laga guuleystay lagana saaray inta badan dalka Ciraaq ay hadda soo xoogaysteen. Waxa uu intaa ku daray in kooxda Daesh ay ka faa'iideysanayaan deganaansho la'aanta ka jirta dhulka Ciraaq. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dhabarka ka toogatay dowladda dalka Kenya oo khilaaf dhanka badda u kala dhexeeyo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay la safatay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti.
إذا نت الله بدأ سيقعد الدولة الفدرالية الصومالية إعادة وفر حضي أو أي صور لويس الدولة الجيبوتي دولة الفدرالية الصومالية أيها سر رسمي أوتا غيرتي مشرح نماذا جيبوتي كرسيقة عن جوكتدا هين إشان إتبانك حبنوضة قولها أمان كإقرى مدى ميدوبي موقف كان أيها وحا شاعك قالد دنجرها الصومالية إقرى مدى ميدوبي أبو كرداهر عثمان أبو كربالي وحانا أوكا غيب غلي مناسبات كدعضي دالك مريكان كا أو جيبوتي أي سر رسمية وقلنا واقضي أولاها أي كدون يسو كرسيقة سي أبو كربالة دنجراها قرامدا ميدوبة اي الدولة دا الصومالية أيها شاقي إن مركي الصومالية أي كجرتي لبكا أي سن جيبوتي لنعنا كي استاقين بلسا أي كالين كا قادتي حنان كديبو ديسكا نبض الصومالية أو شاقي إن جيبوتي أي قادتي أي كجرتي لبكا أي سن جيبوتي لنعنا كي استاقين بلسا أي كالين كا قادتي حنان كديبو ديسكا نبض الصومالية أو شاقي إن جيبوتي أي دور ونفسن إيا كالين بكل هيد كوانكي قولها أماك أي قرامدا ميدوبة oo Soomaaliya ugu soo diray ciidamada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ee UNSOM markii ay burburtay dawladda dhexe ee Jaal Maxamed Siyaad Barre danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Djibouti ay qabatay shirkii ugu horeeyay ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabto bishii Juun 1999kii isagoona tilmaamay in Kenya iyo Djibouti aysan isku doorsan karin dawladda federaalka Soomaaliya go'aanka uu ku dhawaaqay danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa waxa uu dhabar ka toogasho ku noqonayaa dawladda Kenya oo iyaduna loolan ugu jirta sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee 15 xubnood ee golaha amniga ee qaramada midoobay dawladaha Turkiga iyo Ethiopia ayaa waxa ay ka shirayaan wadahadaladii u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland magaalada Addis Ababa caasimadda waddanka Ethiopia waxa kulan ku yeeshay erga gaarka ee Turkiga u qabilsan wada hadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan wadamada ay ka wada hadleen ayaa waxa ugu weynaa wada hadalada dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa maadaama dhowrkii sano ee la soo dhaafay ay hakad ku jireen wada hadaladii u dhaxay Soomaaliya iyo Soomaaliland dawladda Turkiga ayaa waxa ay horboodeysaa wada hadalada u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland waxana ha dhowr jeer shirar lagu qabtay dalkaasi Turkiga oo ay ku wada hadlayeen wakiilo ka kala socday federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland inkastoo wax natiijo aanu ka soo bixin wada hadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2014kii waxaana dad badan ay dawladda hadda jirta ku eedeeyeen in ay ka gaabisay wada hadalada ee guddi ay u magacaawday dawladda.